wixii jiro inaan isku warramo waayo soo wixii jiro in la isku warramo waayo meeshan runta waxaan leh qofkii aan run sheegin been baa u kabsaysan soo maha runta in la sheego waayo wixii jirana in la sheego waayo gaaris markaan imaade ninkiina adeerkii aad soo doorateen faafi aad ka soo doorateen markuu maqlay canab way baxday gaari uu iga soo daba qaatay waa nin horta aniga igu mashquulsan oo movementkayga fiirinahayo anigana qofkii igu mashquulo uu daali ani had saan u socdo dhexdaa inaan iska baryaa la arka I don't care reer magaal iskama dhigi madax iskama dhigi madax ani iniga iga dhigteen ilaahay ka sokow gabalka meesha uu igu dhacaa iska seexda markaa qofkii igu dabadaalo wuu mashquuli gaari uu iga soo dabaqaatay wuxuu dhahay wax raashinoo la bixin karo maba jirtabo wuxuu dhahay wax raashinoo tegi karo degeega ma jirto wax dadkaygoo degeega degana ma jirto wax dadkaygoo degeega degan ma jirto innigan meeshan fadhidiin aan arkihayo hadda biyihiinnana kuwaas aan arkihayo ee yihiin baadkiinnana kan aan arkihayo u yahay maxaa tihiin bila aadan ma tihiin miya ma waxaa tihiin ani ma garanay niigula xisaabe ma fahmin weli wax dadoo degeegaa degan maba jirto wana raashinkan meeshay u wado ha sheegto raashinkan meeshay u wado ha sheegto raashinka ani kartidaydan kusoo rite socodkaygan kusoo rite hadalkaygan kusoo rite war raashinka dadkaadan u wadaay garissa county oo dhanaa meeshay joogaane oo afarta gees iskaaga kala imaadeene war maxaa sheegahaysaa war dadka degeegaa joogo wax oo godob qaasoo aad u qabto maa jirtaa maba garanay sida maa tegine mise socodkan aan socdo iyo dhadhaqaaqan ma ani ii diidanta ma anaa shaqsi ahaan wax ku yeel war kaal fadhiiso nin ushiisa meel ooga jaran kaal fadhiiso laguma karaayo soo moogtiin aniga ase waxay noqotay gaaris inaan isku dhex fiijinno oo dhagaxyo uu jeebka ku gurto siriyo boon meesha cuntada ay ka soo baxaysay uu dhagaxyo la istaago oo wixii oo dhan uu ka dhigo wax waxba aan ahayn oo u dhaha meesha insecurity baa jirtaa ammaan maba jirto war waddankaada maaleed ammaan ma jirto war maxaa kugu dhac war anaa shalay ka imaade war ammaan darradan aad sheegahayso oo dowladda aad ugu qabanahayso dhegta intay ka imaad war dowlad waxaa hanugu maqashiin dadka aan u shaqayna aniga wax uu iga celin karo ma lahan cid ii istaajin kartana ma jirto ilaahay ka sokow aniga mama county waan ahay m b meel laga soo doortay miyaha ani daqligii gaaris degan oo dhanaa isoo doortay boodaayo banaani intaasaana madax u ahay faafi bis madax uma ihi balambala bis madax uma ihi dhaadhaabiyo lagdheera iyo masalaani iyo gaaris madax uma ihi ayagana gaarisa county oo dhana madax u ahay gaarisa county oo dhan meel liiga celin karo ma jirto laakiin nasiib darra waxaa ah nasiib darra waxaa ah qofkii la rabay inuu garab ku siiyo oo isaga meel hadduu geli karin adigaa gasho uu garab ku siiyo yaa waxaa keentay kaa hor imaani hor tacsiyaa noo taalla tacsiyaan dhahaa taasani waa tacsiya
qof la rareebi oo mas-uul ah anoo gabar ah ani iska dhaaf wuxuu sheegay ani ma sheegi kari waxaa fiican inaad isku yeesho xushmad iyo sharaf oo dadkii ku soo doortay hortooda xushmad aad ka lahaatid laakiin hadday noqoto waxaadoo dhan dagaaluu noqoni goormaan dadki wax u qabanaynaa dadkii ku soo doortay tolkaada goormaad wax u qaban waqtigii la rabay in lis garabsado oo wax lisla qabto oo adi inta aad anna intaan aado wixii aan isku keenay tolka kaa la ungeyne nasiib darro waay waa nasiib darro aad u weyn nasiib darro aad u weyn waay aniga meel kastaan la hadle cuntadii igama reebi karo ma celin karo markuu arkay wax uu iga celin karo inay jirin baa wuxuu sameeyey meeshan waan ogahay soomaaliya oo dhan baa joogtaa ogaadeen oo dhan baa joogaa ree waxaa joogaan masalaani ree gaarisa joogaan ree balambala ay joogaan ree lagdheera baa joogaan waxaan rabaa inay maqlaan nasiib darrada faafi haysato maan faafi maan nasiib darrada haysato inay maqlaan ayaan rabaa markuu ogaaday ani waxuu iga celin karo iyo meel uu iga istaagi karo inaysan jirin baa wuxuu sameeyey facebook aad garanaysiin soomaha yuu ku soo qoray biriyaa cunto bixin rabaa wuu og ilen cuntada inaan qaadihayo facebookgian saa u fiiriyey asoo wax soo qoraan arkay maxaan dhehe biri muu cunto keeni rabaa haa cuntada uu keenaya la rabaa ani mawa baxay bu biri cuntadaydana waa haystaa ma baxay cuntada uu sheegay asagen faafi ha geeyo wax cuntoo inii soo gaartay may jirtaa cuntada ilen la keen rabay tii aan intaasoo bilood aan usoo xarbinay waay fiicni hadday jirto inaad erkay waay embigeyga waay ani faafi waay meeshaan ka imaaday fiicni hadday jirto aan keeno haddaan rabo cuntada aan usoo doodo waaba xaq wax ma aha oo barye ma aha waa xaq liigu lahaa laakiin walaalay cuntada ma soo heshaa soo kacan israacni soo kacan dhihila garabkaan soo qaban lahaa markaan imaadana ceebtan ka titir laaya waxaan dhihi laa cuntada waan isla keenay aniyo imbigiin aabay haddee waxaan ku dhehe dagaal maad bilaabtaa waan dhammayna anna cuntada aad sheegi ka cugay faafi ani cuntadayda siriyo boodhan ku celiyey arbacadaana idiin keeni rabaa hadduu ilaahay yirahdo insha allah marka cuntadii uu facebook ku soo qoray wax inii soo gaara muu jiraa ini e haddii ma cunto kaluu ogaayo oo dhexda muu ka gatay oo meel kale muuge mise aaw cuntadii marka ani waxaa inii sheegi rabaa aniga suuf iyo xanjo waan isku gudbi laakiin ninka ina adeerkay waxaan u sheegi rabaa walaalkay waay waxaan u sheegi rabaa dhagax tuurma waxaa mataray tolka aan wax u qabanno aniga faafi waan ka imaaday faafi xudunteyda way ku xabaalantay inkastoo ani gaarisoo dhan mas-uul aan ka ahay oo hadda ogaadeenka inta fadhiyo yay ii arkin wax kale arkin wax kale arkin wax